iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysana ramadaan ayaa badeeba waxaa ka qabsoomay magaalada burco ee xarunta gobolka towre ee tartanada kala duwan kuwaasoo ay isku arkaan dhallinyarada ciyaartooyga ah ee ku nool magaalada burco munaasabadda tani oo ka qabsootay hoteelka isha burco ayaa ahayd madal lagu kala qaadanayay nasiib ka tartan ciyaareedka ramadaanka oo sannad kasta bisha barakeysana ramadaan lagu qabto magaalada burco waxaana isku arkaya 12 kooxood oo kala metelaya musharixiin u tartamaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer waxaana tartan ciyaareedkan sanad kasta bisha barakeysan Ramadaan soo qaban qaabiya Cabdullaahi Ciise Hayb oo ka mid ah dhalinyarada ciyaartooyga ah ee gobolka Togdheer ugu horreyntii waxa halkaasi ka hadlay Cabdullaahi Ciise Hayb qaban qaabiyaha tartankani iyo sidoo kale tababar jaamac Karaaciin iyo macalin Cali oo ka mid ah macallimiinta gobolka Togdheer waxaana ka mid ah hadaladoodii xafladan qaaliga ah ee aanu ku daafurayno tartanka munaasabadda bisha Ramadaan ee Ramadaanka oo aanu furi jirnay Ramadaanadii horeba bishan wuxuu kaga duwan yahay tartankan Ramadaanadii hore waxaa ka qayb galay tartankan 12 tiim oo ku ciyaaraya 12 murashax magacyadooda sida boorkan iyo dambeeya daanidi ka muuqda murashaxintan aanu qabanay caawa tartanka dhammaantood way soo wada ajiibeen markii aanu infeed gareynay ee aanu u bandhignay inay tartanka ka qayb qaataan aad bay u mahadsan yihiin 12 murashax inta maqan ee wakiilada soo diratay iyo inta joogtaba berri markay soo baxaan kulay murashaxiin badan baa maqnaanaya oo aan ka soo qayb galayna marka la casuumo laakiin idinka waxaan rajaynaynaa insha allahu sidaa iminkaba aad noo aqbasheen inaad marka dambe aad soo baxdaanna noo aqbashaan tartanku wuxuu inoo socon doonaa bisha Ramadaan wuxuu noqon doonaa 3 gruub oo min 4 ah 12 tiim murashaxiinta anagu lamaanu jeclaanin kooxaha umaanu soo xulin kubadduna waa bar cad iyo bar madow waa la kala badayaa baashuna way iska dacayad badan tahay waxaanu isku daynay inaanu ka ilaalino in musharaxu uu istiraado koox jilicsan baa lagu sameeyey 12 kabtan oo adag baan u sameynay waxaanu kale oo sameynay musharaxa waliba dareeskiisa meesha uu yaalla isagoo buufisan oo magaciisa ku yaallo kabtankiisina wuu joogaa marka murashax waliba wuxuu samayn doonaa nasiibka isaga ayaa gacantiisa ku qabsanaya tiimka uu qaato tiim anagu aan u xulay maahe waa mid isagu uu nasiibkiisa ku qaatay dhammaantiina guul baan idin rajaynaya koobkana wada qaadi mayne hal murashax baa qaadaya iyo guul baan u rajaynaynaa maanta meel kooxaha kubadda anigu markan laga dib uga soo noqon dhalinyarada maadaama aan qof sporti ahay baad sporti ku jiro meel fiican maraysa kooxaha intay tired iyo tayaba maanta meel ka fiican ma jirto maamulkana maanta meel ka fiican ma jirto tan soomaarinta dambe aanu de aanu imaneynay waxa la leeyahay yaradan halka si wada isu duwa ciyaarana hal shaqeeyo qolada deegaankuna hal shaqeeyaan 12 xilli baan weeyaan 12 ka dareysna halkaas ay yaalaan mid xilli baan waliba soo kacayaayo wuxuu qaadanayaa baqti nasiibku qaadanayaa kooxda ku beeganta geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay musharixiinta ay kooxahani magacyadooda ku ciyaarayaan waxayna sheegeen in dhalinyaradani isbarbartaagi doonaan waxaana ka mid ah hadaladoodii anigu ka musharaxaan waxaan xafladan u soo ajiibay tournaamankana aan uga soo qayb gala inaan muujiyo inaan la dareen haybahada sportska marka waxaan rajaynayaa haddaan soo baxno kolay ninka aad u wada shaqayn doontana ma aad idinka warhayn doona haddii la ilaahay inaan noqon doono marka waxaan leeyahay dhalinyarada sportka anigu waan dhiirinayaa insha allah waxaan rajaynayaa kuwa soo bixi doona inaan noqdo oo shaqaysan waan jeclaan lahaa haddii aan ku soo baxo Togdheer iyo sportiska ama deegaankayga ama Soomaaliland baan wax soo kordhiyo oo xilweyn iskaga saaro de gudoomiye gobolka ee xisbiga wadani aana musharaxa tiimka u ciyaaraya inuu tiim adag noqdaaba loo baahan yahay waxaan badinaynaa shaqadan ku soo baxno waxaan meenu ka bedelaynaa sportiska annaguna ka musharaxaan waxa weeye waanu dhiri gelinaynaa in sportska aan gacan weyn siino baahiyahoodan ognahay aanan ka mid ahay musharaxiinta gobolka ka tirtamaya kuwooda ugu daada yar aan xaqiiqatan ilgaara oo weliba dheer ku eegaya dhalinyarada gobolka ee sportska laakiin waxaan leenayaa halkan isugu yimi tartankani Ramadaanka oo sanad kasta lagu qabto magaalada Burco ayaa waxa uu tartanadii hore kaga duwan yahay in lagu ciyaaro 12 musharax oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer Ibrahim Faarax Macaane iyo Man TV Burco.
Thank you.